tani iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliland uu safarka ku tagay dalka Guinea bilowgii bishan July waxaa isoo soo taray wararka la xiriiray inuu jiro xiriir saddex geesood ah ay wada unkayaan dalalka Guinea, Ruushka iyo Soomaaliland, iyadoo arrintaas warbaahinta caalamka qaarkood iyo kuwa maxalliga ee Soomaaliland daabacayeen. Dowladda Ruushka oo ka mid ah quwadaha caalamka ee saameynta muuqata ku leh talada dunida ayaa la sheegayaa inay xiiseynayaan inay saldhig militari ka samaystaan Soomaaliland, isagoo hore uu jiray xiriir ganacsi oo xooggan oo u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Guinea, waxaana uu dalka Ruushku ka hirgeliyay shirkad weyn oo samaysa almoniumka. Soomaaliland ayaa u muuqata mid la macaamilka dowladda Ruushanka u maraysa dowladda Guinea oo lagu tilmaamo saaxiibka ugu weyn ee uu Ruushku ku leeyahay Afrika. Cabdiraxmaan Ismaaciil Caadami ayaa waxa uu leeyahay waa muhiim inay Soomaaliland ku dhiirato inay xiriir muuqda la samaysato Ruushka. Ha ku dhiirato Soomaaliland hadday sheekada Ruushka run tahay, waa soo dhaweyso Ruushka inay la yeelato xidhiidh, inay xidhiidh la yeelato wadannada kale xataa ee u diyaar ah inay wax kaga iibsadaan Soomaaliland. Dowladda Ruushka ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka mowqifyada cadcad ee siyaasadihiisa meel mariya, waxaana caalamka aad looga xasuustaa go'aamadii ay quwadaha kale ee caalamka iskaga horyimaadeen ee uu ka qaatay gobollada Abkhaasiya, Koonfurta Ossetia oo uu Ruushku u aqoonsaday dalalka madax bannaan Georgia inteeda kale, iyo sidoo kale qadiyadda gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Cabdiraxmaan Caadami waxa uu leeyahay xataa Ruushanku waxay ku dhiiran karaan inay Soomaaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan haddii ay Soomaaliland qadiyadeeda si maangal ah u iibgeyso. Wuxuu rabaa base inuu ka samaysto Soomaaliland sidii Imaaraadka amba Sacuudiga. Soomaaliland wax ka badan intay kuwaas inaga iibiyeen, wax ka badan inuu ku iibsado rabaa beyska uu Soomaaliland ka iibsado, inuu kala shaqeeyo qadiyadooda si loo xaqiijin laha iyo madaxbannaanida Soomaaliland. Waana super power cod leh, awood leh, wuxuu doonayo ee dantiisu ku xidhantay meel marin kara. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.